waxaan wanaagsan dadkaana daawanaya meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oo si toos ah idinka soo gudbinayno studioheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee qaranka Mareykanka. Wareysigan idinku soo fool leh ayaa daawadayaal, waxaanu kaga hadli doonaa arrin ku saabsan gabadh lagu kufsaday magaalada Qardho. Gabadhaasi oo la sheegay in lix nin ay kufsadeen toddobaadkan. Gabadhaasi ayaa waxaa lagu tilmaamay da'deedu inay ahayd 13 jir, weliba dhinaca dhimirka ama xanuunka dhimirku uu hayay oo maskaxda laga hayay. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in gabadhaasi si shirqoola loo soo afduubay oo ay gabadh kale dabinka u soo dhigtay, iyadoo haatan gabadha kalena la sheegay in ay xabsiga ku jirto. Lix nin ayaa haatan u xidhan gabadhaasi oo marka lagu daro gabadha kale ee soo dabtay. Waxaan khadka telefoonka magaalada Qardho aan kula xidhiiray aabihii dhalay gabadhaasi la kufsaday oo lagu magacaabo Cabdi Maxamed Muuse oo Cabdi Dhabrey lagu naaniso. Waxaana wareysigu u dhacay sidan. Cabdi Maxamed Muuse, bal marka ugu horreysa waxaad ii sheegtaa sida wax u dhaceen shilkan iyo gabadha la kufsaday, bal sida wax u dhaceen ii sheeg. Waxa weeye waxay wax u dhaceen horta qofku qof macnaha maskaxiyan u xanuunsan weeye ma garab. Gabadh xanuunsan baa sideeda maskaxiyan iska xanuunsan tahay, waa iska socotaa, waa baa loo ilaalin jiray oo waa la waasiyan jiray ma garab. Waan gartay dabadeedna adigu galab goor galab habay naga tagtay, hadday naga tagtayna magaalo way gashay ma garab. Way galan kala heshay oo maareysiyada waa la isracay niman meel geysay ma garab. Gabadha kalaa markaa niman u geysay? Waaye si shirqool miyaa shirqool? Waa si shirqool, iyadaa shirqoolka gelisay ma garab. Waaye haddee dabeedna waa kashadeen oo guriga la galeen oo laba beri bay guri kula jireen ma garab. Laba maalmood iyo laba habeen bay guri ku haysteen? Dabadeedna waa anaguna waa ku rafaadnay baydoonkeedii, ilaahay maalintii dambe uu nasiiyey. Saddexaad baa dad muslimiin arkay, halkaasaa laga soo qabtay. Dabadeedna dee sidaasaan u raacdaynay oo bandhigaan fagnay oo bismillaahi raxmaani raxiim ay nimankii baanu magaaladoodii doonay. Ilaahay waa nagu guuleeyey, waan ahaynaa oo gacan baa lagu hayaa ma garab. Imisa nin baa markaa gabadha kufsaday? Lix nin buu mala soo qabtay? Cabdi Dhabrey, waxaa igu maqaalaa in ay ahaayeen ciidanka Puntland ama ay askar ahaayeen raggaas, maxaa ka jira warkaa? Ciidanka Puntland ma askar bay ahaayeen nimanku, bise shacab? Waxba kama jiraan weeye warka lagu sheegay ma garab. Waaye askar kuma jirto? Kuma jirto, haa. Waaye marka ma niman dhalinyaraaba? Ma niman, waa niman noocee? Waa niman dhalinyaraa weeye. Waayahay, haddii raggii lasoo qabtay gabadha kufsaday, gabadhii gabadha shirqooshay ma la helo ma la qabtay iyada? Waa xidhan tahay. Iyaduna waa xidhan tahay. Arrintani goor bay dhacday Cabdiw? Maalinta baahed, maalinta gabadhu aada weydeen. Arrintan haddeer wallaahi maalintaas kuma oran karo, laakiin ilaa asbuuc waa ka badan tahay. Sagaal beri baa meelaha weyn. Waayahay, waxaad tiri gabadha waa xanuunsanayd, marka xanuunkeeda siduu ahaa? Ma dhinaca maskaxdaba mise waa xanuun kale? Hadda caafimaadkeeda siduu yahay shilkaa kadib? Wallaahi waa garanaysaa, ilmo yar oo meelaha heshay lix nin heshay, waa garanaysaa leedahay. Gabadha da'deedu imisaad igu sheegtay? Marka 13 jir weeye ma garab. Waa 13 jir, waan gartay. Waxaan wax u qabtanaa maayo, lama hayo. Haddii wax qabad iyo waxay u baahan tahay dhakhtar iyo daawo u baahan tahay, anagu hadduu waxay samayn. Haddii arrintaasaa meesha taal, haddii aad waxaynka dhaanin qofkaas, waxaan rabnaa in lasoo caawino oo si aan dhakhtar iyo u geyno ma garab. Waad ummadda Soomaaliyeed weydiisanaysaa, dowladdu maxay ku qabatay dowladdu? Waayahay, marka maxkamad baa loo balamiyey? Yaa, maxkamad baa loo balamiyey?
dhinaca kale wax odayaala oo arintaa gala ma jiraan iyagu ilaa maxkamada tagto waaya wax waan waana ma jirto waaya wa hagaag cabdi maxamed muuse aad baad mahadsantahay mahadsaned cami wa hagaag daawadayaal intaasi ayaan kusoo koobayaa wareysigaasi aan la yeeshay cabdi maxamed muuse oo lagu naanayso cabdi debrey oo khadka telefoonka ee magaalada qardhaan kula xidhiidhay isagoo ahaa aabihii dhalay gabadhaasi la kufsaday ee lixda nin lagu sheegay inay ku kufsadeen isla magaalada qardho iyagoo halkaasi sidii afduubkii oo kale ugu haystay muddo laba maalmood tan iyo kulankeena dambe daawadayaal barnaamijka oo kale intaynu dib uu kulmi doonno waa cali xiraar oo dhammaantiin idinka tegay sidaa iyo nabadgelyo.